أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسل وادا ورك دورنا بي أعلن سيدة ميديا واد دورنا ما إسنين أفضب حساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي أميدوغ مشتراحين تم معارض كأو قرال حساسي أهو دقنين كجورت الصو ساري إسلام مركاسين أود ديقين مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أيغو كدقين عيدا أرورس أي كجوران فهد ياسيني فرماجو war saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan xiisadda xoogan ee haatan ka taagan filla Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka ugu horreyntii golaha ayaa garab istaag u muujiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyaga oo shaaciyay inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka ee 2022 golaha ayaa qoraalka ku soo koobay lix qodob oo ay uga hadlayeen doorashooyinka dalka iyo khilaafka dhexeeya madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kow golaha wuxuu ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu dardar geliyo howlaha doorashooyinka gacanta ku dhigo amniga dalka marna uusan gargortan ka gelin heshiiskii 27 May laba wuxuu ku boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dadajiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay degdeg ugu qabsoomi karto saddex wuxuu ku adkaysanayaa in ciidanka qalabka sida in aysan siyaasadda ku milmin kuna garab istaagaan golaha wadatashiga qaran sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xalaal ahi afar wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay golaha wadatashiga qaran ku gacan siiyaan degdeg ku qabashada doorashooyinka dalka shan wuxuu indhaha ku hayaa dhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilligiisa dhammaaday iyo agaasimihii hore ee hay-adda nisafaad yaasin xaaji daahir si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni oo aad u baahsan lix wuxuu dalbanayaa cadaalad u helidda kiiska Grant Halil iyo ehelkeeda wuxuuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiskaasi si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay indhaha ku hayaan dhaqaaqa ay wadaan madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo fahad yaasin mar haddii la arko ciidamo wadooyinka taagan waxaa hubaal ahi in keliya loo baaqayo ciidamadii badbaado qaran ay xamar gadaashiisa wada joogaan isla markaasina ay ku hayaan marna soo fasaxa madaxweynaha waqti ka dhacay iyo ninka isbiday in uu dalka ama dowladnimada gacanta ku hayo gebi ahaanba laga soo saaro filla Soomaaliya dhinaca kale taliyihii hore nisa fahad yaasin oo si rasmi ah ula wareegay xilkii uu magacaabay madaxweynaha waqti ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo fahad yaasin xaaji daahir ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka cusub ee dhowaan loo magacaabay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya xilkaasi ayaa waxaa horey u hayay oo laga qaaday cabdisaciid muuse oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada xilkaasi oo si rasmi ah ula wareegay 11 September 2022 agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo fahad yaasin ayaa la wareegay waajibaadkiisii kadib markii dhowaan la magacaabay qoraalka ayaa intaasi ku daray fahad ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey xilkani halka uu ballan qaaday inuu dalka ugu adeegi doono nafhurid iyo wadaninimo si sare loogu qaado amniga dalka farmaajo ayaa xilkani u magacaabay fahad 7 September markaasi oo qoraal uu soo saaray ku yidhi madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka mudane fahad yaasin isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay mudane fahad yaasin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya go'aanka farmaajo ugu magacaabay fahad la taliyaha amniga qaranka ayaa yimid maalin kadib markii uu ku guul dareystay isku day uu ku hor istaagay shaqo ka joojin uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku sameeyey fahad oo ah agaasimihiinisa fahad yaasin ayaa 12 September ku soo laabtay magaalada muqdisho maalmo kadib markii diyaarad uu la socday laga celiyay dalka jabuuti kadibna uu dib ugu laabtay magaalada istanbul si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dadka dembiilayaasha ay ummadda soomaaliya dembiga ka galay ku taxaya xilalka ugu sarreeya qarannimada soomaaliya laakiin mar haddii doorashada looga guulaysto waxaa huwaal ahay dhammaan in maxkamad la wada horkeeni doono kan ugu yar iyo farmaajo ugu weyn fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو أود وشاكتي وزير دوبي إسلام مركاسين جوجي باهين تموقال لغا دوبي وزير دوبي سيدا أي علان سيدا ميديا وشاكين حبنا كتيرسان وزارة دور فافين تصوماليا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أي أمري إن لجوجي باهين تموقال دوبي وزير كور فافين تصوماليا عثمان أبو كر دوبي كاسي أو جواب أو هما ملك صومالي لان حلي يذي وعنا أي وزير دوبي والا صورنا فيما دام مدحوينا وقتي كدا عي محمد عبد الله فرماجو أديكسن جري معارض كي يحلي جيبت بادا قرن إسلام مركاسين حل الدم به هاين كستسو يري جري وزير دوبا يا إمن كوحة ونقد جعان كقبض إسلام مركزنا وحة وملاين يي إن أو أودي فرماج هرؤسي أو لي هاي إسلام مركزنا مقال أيوكو جرباش ربي ما ملك سومال لنا ساعته قبل أي يري عرحل وزير دوبا يا دوبي مقال جواب أهور قد أي دوان سومال لنا أدر تي حبناها بش عالم ك هي أرضا عالم يجا هي ورقد داسي أو أي كشك تي إن أيسن سومال لنا وح شقاء هاي كلهن دور شدك سعته سوماليا أو أي كتل مام تي إن أو كجرو maamul fadhiid ahay muqaalka wasiir dubbe ee la joojiyay ayaa ahaa mid u badan hadal durid ah una badan suugaan si dadban loogu weeraray Soomaaliland oo wasiirka ka soo jeedo hadalkiisa waxaa ku jiray in Soomaaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya 30 sano oo baadi goob madax banaani ay tahay maweelo lagu seexinayo dadka reer Waqooyi oo badankood diyaar u ahayn gooni isku taaga balse ay wataan dad gaar ah ayuu ahaa hadalka wasiirka ayuu yiri qof kamid ah xubnaha maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo daawaday muqaalkaasi badana wararka xanafta leh ee maalmahaani waa la socodsiiyay xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaana aad ula socdo wararka telefishinka wasiirku xigeenka warfaafinta iyo dad gaar ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble maadaama ay jirto xiisad siyaasadeed ayuu hadalkiisa si raaciyay mas'uul ka tirsan warbaahinta magaciisana la doonin in la shaaciyo Usmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad ee waqtigu ka dhamaaday ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee la soo saaray liiskooda doorashada taasoo todobaadkani ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho sida ku cad jadwalka wasiir Dubbe ayaa qaatay shahaadada ama warqada musharaxnimada cadeynaysa guddiga ay Soomaaliland siiyeen si kastaba ha ahaatee awooddii wasiir Dubbe uu adeegsan jiray madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu noqday gacan ku gabad mana hadli karo sababta uu joojiyay ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in hadalkan ay dhibsadaan maamulka iyo bulshada Soomaaliland oo dhibaatooyin badan ka tabanayay Farmaajo ee 40 sano ee uu madaxweynaha ka ahaa dalka xog xasaasi ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo degta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina la saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu yiri Farmaajo ayaa qaldan heshiiskii ayuu ka baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wali xal loo leeyahay Dane ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigii ka dhacay Farmaajo oo si cad baarlamaanka hortiisa ka sheegay in mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib qalalaasiyay Abriil dhacay ee ka dhashay isku daygii muddo kororsiga madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 27 May dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah waxay xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya in doorashada iyo amniga dalka uu ra'iisul wasaare hoggaaminayo runtii wixii lagu heshiiyay inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi saxiixa ayuu yiri madaxweyne Dani waxa uu intaasi ku daray waxaan rajaynayaa in heshiiska uu sidiisii u hirgelo isla markaasina ra'iisul wasaaraha uu mas'uuliyadda ka saaran doorashada iyo amniga dalka uu u guto sidii loogu talagalay madaxda kalena oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay fuliyaan wixii ay ballan qaadeen oo ay ra'iisul wasaaraha siiyaan fursad uu shaqadiisa ku guto ayuu yiri hadalka Saciid Dani ayaa imaanaya xilli oo weli taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble kaasi oo la sheegay in dalka uu u horseeday hoos u dhac dhaqaale iyo amni darro aad u weyn maadaama labada dhinac uu mid kasta ku taagan yahay go'aankiisa waxaa burburay wadahadalladii maalmihii tagay laga dhex waday labada dhinac kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shaqsi isaga ku xiran loo magacaabo hay'adda NISA iyo wasiirka amniga taasi ayaa ummadda Soomaaliyeed u fahamtay in Farmaajo uu doonayay in amniga gacantiisa weli ku hayo isla markaasina kiiska Grand Tahliil gabi ahaanba la aaso wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shireef Falagle ayaa habeen dhexdaasi sheegay in galmudug ay waqti badan ku bixisay oo kala dabqaadidda Farmaajo iyo Roble isla markaasina ay muddadaas ka dayacmeen howlo badan oo maamulka hor yaalay isla markaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wax walba ay ka socon waayeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.